waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالي ذي الكيمبا ميل كستواد جوكتان كسو دواذا وركة تلفشن كصومالي تشانل او ينكاق إيمانا يا حفيز كانو كلا ينا مقالة ذا هرقيسة انيقون او خضر محمود حريد قضبا ذا وركة نوحا اقوا وين weerarkii ciidamada oo sababay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac oo maanta ka dhacay maqaayadda village ee magaalada muqdisho madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta dafray shirka la xisaabtanka hay'adaha dawladda ee sanadkii tagay ee 2015 taliska qaybta booliska gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyay weerar ay kooxo hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga booliska degmada Hilwa ee gobolka Banaadir guddiga doorashooyinka Soomaaliland iyo madaxda saddexda xisbi ee Soomaaliland oo shacabka ku nool deegaanada Soomaaliland ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta doorashada Soomaaliland akhbaaraadka caalamkana waxaa kamid ah daawadayaal dawladda Mareykanka oo dib u dhigtay xayiraad ay ku soo rogi lahayd dawladda Iran iyo Saudiga oo daldalay wadaad Shiica ah intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka Somali Channel kuwada ugu doogroon goor dhow ayaa daawan doontaan insha Allah balse ku soo dhawaada qadaro adeega bulshada weerar isminaamina oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta mar kale ka dhacay maqaayadda The Village ee magaalada Muqdisho sida uu ku soo waramay wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed laba qof ayaa geeriyooti oo ku jiray ruux isminaamiya ah laba kalena way ku dhaawacantay kadib markii uu ruux naftiisa liga ahaa isku qarxiyay maqaayadda The Village oo aan sida uga fogeyn dhismaha guriga hooyooyinka degmada Xamarweyne magaalada Muqdisho maqaayadda ayaa xilliga uu qaraxa ka dhacay waxaa fadhiyay dad u badnaa wariyaal goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa durbaba waxaa soo gaaray saraakiisha iyo askarta ciidamada booliska ee nabadgelyada oo halkaas ka sameeyay howlo baaritaan ah hadda waa kuwan qaar ka mid ah wariyashii goobjooga ahaa xilliga qaraxa uu dhacay runtii goobta waxaa soo galay qof nafti hore ah alxamdulillah laakiin hadii aan saxafiinta waanu dareenay qofkaas waxaana si bunaag ah in aan goobtii aan ka kala cararnay kadib qofkii uu dareemay uu istaagay aniga waxaan qayb ka ahay dadkii ugu dambeeyay cararay xataa korkeyga sida kaaga muuqata waxa ku yaala qofkii hilibkiisa iyo waliba dhiiggiisa waxa ka mid ah dadkii meesha ku jiray oo markii uu qarax dhacay sida saacad bar meelaas ahayd waqtigu marka wariyaal badan meesha ku meesha fadhiyay gabar kamida gabdhaha wiilasha meesha ka cadday ninka meesha soo fadhiistay asoo wiilu degdegaya ordaya ninka nin aqaan naqaana ma aheyn buugu meesha dhigtay oo kiyaal la baxay nin dhalinyaro ahaa isla markii dambe wuxuu bilaabay shaatiga furto oo wax iska raadiyo anoo ninka u fiirsanaya markii dambe wuxuu la soo baxay fiilo leer oo gaanjo camala fiiladii laba mar camal oo jiiday jiiday markii uu arkay waxa fiilada ninkan nin cusub anaga waa istaagnay carab la noqday oo baashu la eesay macala meesha laga dowreeyay oo maqaada dhexdeeda iyada markaa marana ninka gadaashan ka qarxayba maqaayadda The Village ee degmada Xamarweyne ayaa tiro dhowr jeero hore waxaa sidan oo kale uga dhacay weeraro ismidaamin ahaa oo ay ku geeriyoodeen dad badan oo ay ku jireen wariyaal Maxamed Muuse Maxamed Somali Channel Muqdisho madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dafray shirka la xisaabtanka hay'adaha dawladda ee sanadkii tagay ee 2015
iyadoo shirkaasi ay wasaaradaha dawladda Puntland ay ka soo jeediyeen waxyaabihii u qabsomay sanadkii tagay sida uu ku soo waramay wariyahayaga Saciid Soona shirkan maanta ka furmay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Garoow waxa uu ku saabsan yahay la xisaabtanka hay'adaha dawladda sanadkii tagay 2015 iyo soo bandhigida qorshayaasha sanadka cusub ee bilowday 2016 waxa si rasmi ah shirka u daahfuray madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas sidoo kale shirka waxa ka qayb galay madaxweynaha ku xigeenka Puntland injineer Cabdi Xakiin Cabdullaahi Haaji Umar Camay masuuliyiin kala duwan oo ka socday dhamaan wasaaradaha dawladda qayb ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland aqoonyahanno iyo marti sharaf kale oo shirka lagu casuumay shirku intii uu socday waxaa khudbado kala duwan ka jeediyay munaasabada wasiirada in ka badan 10 wasaaradood oo ku soo bandhigay madasha waxqabadkooda sanadkii tagay 2015 iyo qorshayaasha sanadka cusub ee 2016 wasiiradu waxay ka dhawaajiyeen in sanadkii tagay 2015 waxyaabo badan ay ku guuleysteen halka ay xuseen in qayb ka mid ah qorshayaashoodii sanadkii tagay aysan qaban isla markaana ay rajeynayaan sanadkan cusub ee 2016 inay ka faa'iideysan doonaan qaar ka mid ah wasiirada waxay ka dhawaajeen in dhanka dhaqaalaha culays xoogan uu ka haysto isla markaana ay rajeynayaan in ay ka gudbaan madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas waxa uu intii shirku uu socday oo su'aalo kala duwan weydiiyay wasaaradaha khudbadaha jeediyay waxana qaybtood laga dheehanayay in su'aalo kulkulul oo madaxweynaha Puntland uu weydiinayo in wasiirada khudbadaha jeedinayay waxana madaxweynaha oo si rasmi ah shirka u daafuray oo shirkan ku tilmaamay inuu yahay mas'uubka Puntland ay ku ogaanayaan wixii loo qabtay sanadkii tagay isla markaana dadku ay qiimeyn doonaan waxa wasaaradahoodu u qabteen iyo wasaaradaha aan waxba qaban madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrimaha fadhi ku dirirka waxa loo yaqaano inta badan lagu faaqido shaqada dawladdu ay qabato waxana uu sheegay inuu yahay kanimid ka turjumaya waxqabadka dawladda Puntland ee hormuudka ka yahay madaxweyne Cabdiwali Maxamed Cali Gaas waan salaamayaa dhammaantiin sharaf weyn baan noo tahay maanta inaan halkan isugu nimaadno u sheegno dadka iyo shacabka reer Puntland loo wakiishay inaanu u qabanno hawlihii dowladnimo ee dastuuriga ahaa inaanu u sheegno waxa aanu hayno shaqada aan hayno ujeedada barnaamijka laga leeyahay saan horan u sheegnay waa wax iska sahlan waxa loo shaqeynayaa waa shacabka Puntland weey waxa loo shaqeynayaa madaxweyne iyo madax xigeen iyo baarlamaan ma waxa hawsha u haynaa waa dadweynaha reer Puntland weey waxa waajib marka inay arkaan dadka inaan looga sheekeyn inaan dawladda lagu qiimeyn fadhi ku diridada iyo makhaayadaha warka laga sheego dadka aanu u sheegno in shacabka Puntland iyo dawladdu ay isu muuqdaan waxa la yiraahdo transparency and accountability dawladdu hawsha ay haysaahay wax secret ama aha wax qarsoodiya ma aha waxaan rabnaa marka dadka iyo dawladdu inay isu muuqdaan dadku shacabku inay dawladdooda qiimeyn karaan in ay arkaan waxa qabsoomay waxaan qabsoomin iyo sababta qabsoomin waayay inaan cadeyno way waxa meesha isugu nimi warka inaan badiyo ma rabo ujeedada maanta aan isugu nimid intaa weeye inagu ka xukuumad ahaan waan isqiimeyn karnaa dhexdeenna waana noo qiimeysayn ilaa xad cidda shaqaysay ciddaan shaqayn wasaaradda fiican iyo midda xun laakiin waxaan rabnaa qiimeyntaas inay nala ogaadaan shacabka reer Puntland dadka ugu dambeeya ultimate arbitrka ugu dambeeya ee wax kala saarayaahi qiimeynta rasmiga ahina aan ku dhisnay nin jeclaysigii waa weeye midda ay qiimeeyaan dadweynaha Puntland weeye insha allah waxaan rajeynaynaa marka waxaan leenahay haati burhaanukum ninkii shaqeeyay waa la arkayaa ninkan shaqeeya waa la arkayaa ciddii wanaag samaysayna waa muuqanaysaa ciddii hawlshii loo idmiday gabtayna waa ay muuqanaysaa dadka idin qiimeyn doona waa maasantii shirkan ayaa loo qabtay 19 wasaaradood oo dawladda Puntland ay ka kooban tahay iyo sidoo kale 8 hay'adood ah kuwa madaxa banaan iyo sidoo kale 8 hay'adood ah kuwa madaxa banaan waxaana lagu wadaa muddada 3 cisha ee shirkan uu socdo in wax weyn la iskala soo qaado arrimaha shaqo ee wasaaradaha dawladda Puntland iyo hay'adaha sida gaarka ah iyagana lagu la xisaabtamayo waa Saciid Soona oo idin kala soo hadlaya wasaaradda caafimaadka Puntland
Somali General Garowe. Taliska qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay weerar ay kooxuhu hubeysan oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku qaadeen saldhigga booliska degmada Hilwa ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Hiba Maxamed Nuur. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Cali Barre Xirsi Cali Gaab oo gaaray weerarka kadib saldhigga Hilwa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay qasaarihii soo gaaray xarakada Al-Shabaab. Hilwa ee laga soo raadinayo oo nimankan hubka ugu soo qaateen waa wax aanan aniga hadda ma garan karo. Waa jahwareer uun cid garan karta oo kalena ma jirto. Halleeyahay dhiiggiina iyo sharafkiina iyo naftiina badbaadsada ha ku soo lugoynina goobaha ay ciidamada dowladda joogaan. Ha waxyeelaynina daraha qaranka Soomaaliyeed, ha ku qatalminina, ha moodinina, ha ku sirinina dadka xaaladda sidii hore. Ciidanku waxay diyaar u yihiin habeen iyo maalinba inay sharafka, diinta iyo magaca iyo calanka Soomaalinimada inay difaacaan. ciddii diida waanada loo soo jeedinayo waxqabadkeedu saaru noqodoona. Sidoo kale waxaa kormeer ku gaaray qaybo ka mid ah maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye, kaa oo soo indhiindheeyey xaaladda ka taagan saldhiggaasi. Macadda khasaaraha dhabta ah ee dhanka ciidamada ah saldhigga degmada Hilwa ka soo gaaray weerarkaasi. Hibe Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho. Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo madaxda saddexda xisbi ee Somaliland ayaa bulshada ku nool deegaanada Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta doorashada Somaliland. Warkan waxaa noo haya wariyaheena Khalid Ibrahim Cabdi. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Somaliland Saciid Cali Muuse ayaa sharaxay ujeedada kulan uu ku sheegay la tashiyo wargelin ku saabsan qorshaha la doonayo in bulshada Somaliland ay ku qaadato kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha oo ay la yeesheen saddexda xisbi ee Somaliland. Wada shaqeynteena iyo is-araggeena iyo shirshiraacyada iyo saxaafadda iyo umurahaasi hadda wixii ka dambeeya ay bilaaban doonaan, waayo waxaynu iminka wixii hadda ka dambeeya gudageli doonaa waxa weeye hawshii diiwaangelinta dalka Somaliland oo dhan oo ay ugu soo horeyso burco oo ay hadda insha allahu dhowaan bilaaban doonto. Marka waxaan maleynayaa inaad maalin walba baryaha soo socda inaad maalin walba ama maalin dhaafba warba nooga helin doontaan haddii alla yari. Iminkana waxa aynu isugu nimi waxa weeye wada aragtaan oo madaxdii xisbiyada wakiiladana ka ahaa qaarkood aanu wada shaqeyno oo shaqo joogta aanu wada leenahay oo maalin walba ah oo aanu ka wada shaqeyno sidii howlahaasi diiwaangelintu u hirgeli lahaayeen ayaa halkan nala jooga. Kan kulankan aanu lahayna wuxuu ahaa maadaama waqtigii soo dhowaaday in aanu isdardar gelino, wixii socdana aanu ka wada hadalno, ka wada tashano howlaha socda meesha wax marayaan, iyagu awalba ogaan wixii kale ee markaa soo kordhayana aanu mar walba aanu wada socono, aanu markaa intaasi aanu warbixin ka siino, iyaguna wixii talooyina ay soo jeedinayaan xisbiyadu, waayo waxaan aanu komishanka u shaqeeyaa dee waa xisbiyada. Xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani Maxamed Cabdullaahi Urcade, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga Wacid Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax iyo Xasan Maxamed Gafaadhi oo ka mid ah saraakiisha xisbiga talada haya kulmiye, waxa uu mid kastaba taageerayaasha xisbiga uu ka tirsan yahay ugu baaqay inay diiwaangelintan soo dhoweeyaan isla markaana ay ka qayb qaataan. Diiwaangelintan oo guddiga doorashooyinku ay hore u sheegeen in 2 toddobaad ee u horeeya bisha January laga bilaabayo gobolka Togdheer ayaa ah diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, iyadoo horena loo sameeyey diiwaangelinta kaarka dhalashada. Khalid Ibrahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa. Gudoomiyaha maamulka degmada Kismaayo Ibrahim Maxamed Yuusuf Timejile ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan hagaajinta bilicda iyo amniga magaalada. Xilli magaalada Kismaayo la filayo in 10-ka bishan uu ka furmo shirka madasha wada tashiga qaran ee Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare.
ayadoo magaalada Kismaayo ay ka dhici doonto shir looga hadlayo higsiga Soomaaliya 2016 doorashada nooca ay noqon doonto ayaa gudoomiyaha degmada Kismaayo mudane Ibrahim Timajelic baaq u jeediyay dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo gaar ahaan kuwa laamiyada degan baaqas ku aadan dayactir ballaaran in ay ku sameeyaan guryaha ku yaala laamiyada Kismaayo taas oo la doonaya in bilicda magaalada Kismaayo dib ay u soo laabato waa kan gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yiri sida tan hadda ugu weyn waxa leenaa ku baraarujinaa dadka guryaha ka soo horjeeda laamiga dadka iska leh waxaan ku wargelinaynaa in guryaha la rinjiyo la qurxiyo si wanaagsan maaragta loo hagaajiyo qashinka iyo iska laga xaaqo qof walba oo guri laamiga ku leh waxaan rabnaa inta hortiisa ah carrada iyo qashinka inuu ka nadiifiyo qof walba guri meel walba oo laamiga ka mid a guri baa ka soo horjeeda oo guri baa ku yaala guriga waxaa la rabaa inuu qof walba hortiisa nadiifiyo qashinka ka guro carrada ka guro meel nadiif ah noqoto gurigana uu rinjeeyo qofkaas kabacdi waxaan rabnaa markaa inaynu markii intaa la sameeyo sidii kale aan martida usoo dhoweyn lahayn sidaa nabadgelyada usugi lahayn sida aynu maxaanku yidhaahdaa u muujin lahayn Kismaayo inay awood u leedahay marti intaa la eego adduunka iyo Soomaaliyaba ka timi inay qaabili karto waxa weeye inaynu u talagalo waay marka aad iyo aad baan ugu baraarujinayaa dadka magaalada ku nool Kismaayo magaalada tan haddaan la eegno sida qorshuhu yahay bisha tobankeeda bisha hadda ku jiro jiro weeye tobankeeda in shir lagu qabto looga hadlayo aayihii Soomaaliya baa la socotaan waxaa lagu soo go-aamiyey xamar in lagu qabto halka shirka kama dambaysta ah ee Soomaaliya aayaheeda lagaga tashanayo 2016 sidii doorasho loo geli lahaa iyo qaabkii wax loo dooran lahaa in heshiis lagaga gaaro baa loo ballansayay cadaalada bisha tobankeeda marka waxaan rabnaa dadka magaalada Kismaayo ku nool inaanu ku wargelino ku baraarujino waa ogyihiin laakiin anaa ku baraarujino ku adkeyno si kastaba haatee baaqani uu gudoomiyaha jeediyey ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Kismaayo la filayo in ay imaadaan wufuud ka qaybgalaya shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo looga hadlayo higsiga Soomaaliya 2016 aadan maxamed xasan aadanyar ee somali channel Kismaayo gudoomiyaha cusub ee gobolka saaxil ayaa maanta xilki kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolkaasi saaxil sida warkaan uu noogu soo diray wariyaheena maxamed cabdullaahi soo fadhiiste gudoomiyaha cusub ee gobolka saaxil dhawaan uu soo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland jaamac yuusuf axmed ayaa maanta xilki kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka saaxil fahmi cabdi bidaar oo muddo 2 sanadood ku dhowahayay xilkaasi waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xil wareejinta mas-uuliyiin ka socday xukuumadda sare oo ka mid ahaayeen wasiirada xanaanada xoolaha isgaarsiinta iyo boosaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee amniga sidoo kale waxaa isaguna ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka waxbarashada somaliland mas-uuliyiinta degmada berbera marti sharaf cuqaal salaadiin dhalinyaro iyo dad aad u tiro badan oo reer berbera ba iyaguna xafladdaasi ka soo qayb galay ugu horreyn waxaa xafladdaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan cidin oo isagu sii sabootiyey gudoomiyaha xilka laga qaaday ka cusubna soo dhaweeyey isaguna ugu baaqay gudoomiyaha cusub inuu cadaalad ugu shaqeeyo shacabka gobolka saaxil maalintii uu xilka la wareegayay fahmi kelmad uma nadeen maantana tii umaan ku celinayaa fahmi maalintii noo yimi waxaa nadi ku soo dhawow gobolka saaxil iyo degmada berbera dadkan waa dad xadaariyiina waa dad horumar leh waa dad xadaarad badan sita waa dad kala kankaana waxay marti kaaga yihiin oo keliya cadaalad inaad cadaalad ku dhaqdo oo dadka aanad midba mid aan ka raacineen dadka aad dhexu noqoto maadaama tahay xubinta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku matala gobolkaa tahay gudoomiyaha cusubna intuu umaan leedahay mar labaad ku soo dhawow gobolka saaxil iyo degmada berbera waa gobol ballaaran waa gobol marka aad khariidadiisa eegto makhaati ka kacaya dalkii oo dhan fahmi waxa weeye qofku markuu tago waxaa la yidhaahdaa maxaa lagu xasuusanayaa fahmi runtii gobolka saaxil waxaa lagu xasuusan doonaa
مدده نره جوغي انو اها رنتي مسؤول قران او اسكو ودا امدا او ان مر قره مغالده او جوغا ما غوبلكا او جوغي ان وح فتنه اي وح دباته مدنا ان هرسيدين وحانا رنتي تلدا او كو هي او مغالده كو ماموليه مر عاقل بو اها مرنا بڑا صاحب بو اها بڑا صاحب کا عصب وحانا لين هاي سو دو runtii markii hore waxaan dardaaran siinaya intii in la siiyay in la goolan mar labaad ugu celinaya bada saabka cusub waxaan ugu dardaarmaya runtii in uu maamulka gobolka isku wado maamul wakiil wada shaqeeya inay midaysnaadaan ay ku midaysnaadaan kuuna sinaadaan cadaaladna runtii aad ku dhaqdo gobolka waxaan leeyahay mid guud rag waxaan ku maamulayaa qaadamo ku maamuusi mase inaanu nahay tolimana meerta noo tahay waxaan soo dhawaynayaa guddoomiyaha cusub saaxiibkay faaminaa waan nabadgelinayaaalaakiin waxa weyaan ninka berberoso shaqo tegaya aan ku talo galo shaqo fara badan oo soo jeeda oo dhowna adeeg leh oo habeen iyo maalin intaasumay gobolshaqa badantay gobolada gobol kastoo kale waa hawl anagona halkan wax badan ka odhanayn waxaan leeyahay reer berbera gacmo furan bay ugu soo dhaweeyeen in iminka laga bilaabo dadweynaha reer berbera waxaan ka codsanayaa inay wada shaqayn muujiyaan isku caruur fayoobaadaan dhammaantiinna aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa taliyayaasha ciidamada iyakuna ee meesha ka soo qayb galay aad baan u salaamayaa iyakuna anigoo hadalkayga u dhigan doona dib oona wax badan maanta halkan iga odhanayn oo u wara joogna berbera wala shaqaynteenu u ahaato mid sidaa aad igu soo dhaweyseen iyo si ka badanba waxaan leeyahay guddoomiyaha xilka igala wareegaya yuusuf jaamac waxaan leeyahay ku soo dhowo horta gobolka jaamac yuusuf waxaan leeyahay ku soo dhowo gobolka mid kalena waxaan leeyahay ku soo dhowo waxa weeyaan sida akhyaarta qaarkood ay sheegeen mar walba oo gobolka waa gobol xasaasiya sida waxdhibaanku sheegayaanba maayarku sheegayay waa gobol runtii saas kaga jifta ay markaaba inay wax isbedelaan ay dhici karto waxaan ku leeyahay had iyo jeer baad soo qaydaan waxa weeyaan badso akhyaarta la tasho mas-uuliyiinta la tasho gacan had iyo jeer ka doon talada badso waa ka guulaysanaysaa markaa wax walba oo kula soo gudbaanada runtii waa dardaarantaasi aan ku siinayo saaxil guud ahaan iyo reer berberan waxaan leeyahay master jaamac waa nin horta aan ilmaadeernay ogaada suldaankan kabtamayna goolweyto waxaan ku odhi sida deryahan iyo ay isku yihiin iyoa dhowri ayaan isku naaqi waxaan aada ugu faraxsanahay oo leeyahay carabta waxay ku maamadaan asal lmujarib walaa tasal aabiib waxaan leeyahay hadba wixii kaa yargala diyaar baan ku ahay inaad soo wejiso maxamed cabdilaahi soo fadhiistay somali channel magaalada berbera xildhibaan siciid cartan cusmaan oo ka tirsan golaha wakiilada somalilan ayaa bulshada ku nool gobolka saaxil ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha ee dhowaan ka bilaaban doonta deegaanada somalilan sida warkaanu mar kale ku soo diray wariyaheenna maxamed cabdulaahi soo fadhiiste xildhibaan siciid cartan cismaan oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka saaxil ka soo jeeda ayaa maanta mar warbaahinta kula hadlayay magaalada berbera waxa uu guud ahaan shacabka gobolka saaxil ugu baaqay
إن سب اللارن وق قيب قاتان دوان قلت عود بحياة شا أو دوان كبلاب متون تجودها سومالي لان يسوع رسيج عرف فرتوه في غي مركا يسوع قدر حلقة لقى قمن دونه قبل كساحل إلى جودها تتك خود دكان قبل كساحل مية مقالبة أي سب اللارن وق قيب قاتان دوان قلت عود بحياة شا إن أيضا نقاد نوحد لدونه كل حلبان هان يدوينا بوجودي وعجلنا والله دير جروبيو waxa fooday nagu soo haysay wax weey waa diiwaan gelintii ayaa fooday nagu soo haysay doorashada codbixiyaasha marka waxaan fariin hordhac u dirayaa dhamaan dadweynaha reer saaxil meel kasta ay degan yihiin hanii magaalo meel ka tuulo meel kasta ay joogan inay u diyaar garoobaan oo ay qaataan kaarka codbixiyaasha iyo kan muwaadinka labadaba inay qaataan taasoo wax weyn ka taraysa xaq muwaadin iyo xaq doorashada marka mar labaad iyo mar saddexaad badka waxaan ku adkeynay annagu si balaadhan loo hadlo arinka ina u diyaar garoobay reer saaxilo ninki hal naaskeed gaadh kara la oran jiray war hal naaskeed ninki gaadh kara iyo ninki gaang gaadhay ba qof gaang gaadhay waxaan faraynaa amaan u leena qaata ka maxamed abdullahi soo fariistay somali channel magaalada berbera magaalada boosaaso ee xarunta gobolka barina waxaa lagu qabtay xaflad lagu sagootinayay dufcadii labaad ee ka qalanjabisay xarunta cunta karinta ee Aisha sida ay ku soo warameyso Adna Abshir Farax qaraaboy galabtay xafladeena quruuxda badan waxa qaban qaab shay gabdha aad u qayma badan oo qadada waxa karisay caasho u qayma weyn oo san qiyaasayo qorshihi wax lagama tegin waxana qaalin jebiyay qaranjooyinkii budlaan ee inaynu qushuucno maahane qalad mayaal ardaydan qalin jebisay oo tiradoodu dhammayd 4 gabdhood ayaa waxay xirfadda cunto karinta ay baranayeen muddo 3 bilood ah waxana munaasabadda ay ku qalin jebinayaan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda jaamacadaha magaalada Boosaaso aqoonyahanno waalidiin iyo marti sharaf kala duwan ardayda qalin jebisay ayaa waxay goobta ku soo bandhigeen cuntooyin kala duwan oo ay ku barteen xarunta Aisha Cooking Center isla markaasna ah cuntooyin casri ah Aisha Cabdinaasir oo ah asaasaha iyo maamulaha xaruntaani ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in qaybtii labaad ee ardayda ay ka qalin jebiyaan xarunta Aisha Cooking Center Aisha Cooking Center waxay ku timid fikrad aniga imaatay kadib markaan aan soo bartay ama bartay xifrado kala duwan xifradahaas oo ay koow ka tahay skills-ka cunnada kadib markaan arkay baahiyo badan oo jira ay qabaan Soomaalida khaasatan magaalada aanu hadda ku noolahay oo Boosaaso ama Puntland aan arko maalin walba qoys burburaya sababta ay burburursan ay yihiin cunno mama waada haysay hadii aad mesela macni hadaad gabar jacayl ku guursato jacaylku cunno ku noqomayso waxa ka horeeya gabadhii inay cunno taqaano markaan arkay baahida loo qabo cunnada markaan arkay dad badan oo jacayl isku guursan yahay laakiin asbuuc kadib ama bil kadib isuraya markaan arkay waxyaalo badan dhayndhayay aan aniga xifrada u lahaa skills-kaas aan lahaa ayno ahayd hibo Ilaahay ii siiyay waxaan jecelahay waxaan iri wayna u faa'iideysaa dalkaada waxaan iri waari meesid waraha ka hara cala qalbal waraha ka hara isiri Aisha Cooking Center inna dakhli masin inna maal masinin mahadaha ka ahaate waxay ku imaatay fikrad kadib iyo barashada aan soo bartay aniga wixii dakhli gali karay oo bilow ahaa bidaayo ahaa dakhliga soo gaaraya lacag $5,000 waxa bixiyay waalidkay aabahay Cabdinaas Maxamed Xuseen mahadaha ahaato waalid walbana waxaan leeyahay runtii abaalkeena inna ma gudi karto khaasatan aniga hooyada Mariima Haaji Suufi iyo aabahay Cabdinaas runtii aad bay ii garabaystaageen sidoo kale waxaa jirta asxaab badan oo qaali ah aan leeyahay oo dacmi badan iyo taageero badan ii siiyay ayagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa meel walba ay joogaan qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay xaruntaani oo xaflada ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay bartaan cuntooyin casri ah isla markaasna ay ka faa'iideystaan waxaan dhihi karaa waxaan ka baranay meeshan oo wax aad u weyn waayo traditionally Soomaalida waxaan sameysanaa cunno aad u kooban hadii la isku dardaro intan karsana asbuucii aan 10 gaareen
markii ay noqoto inay xaflad qofku diyaariyana waxay qaadataa inuu macmacaankii uu xafladdaas ku bixin lahaa uu bannaanka u doonto oo meel uun ka soo iibsado. Way dhacdaa sax? Xalwad baan soo iibsanaa, buskud baan soo iibsanaa, bannaanka ka soo iibsanaa, intaas wax dheerna xafladaheena laguma bixiyo. Laakiin hadda ardayda soo baxday waxay awood u leedahay inay intaasoo dhan kufagareeyaan. Doktor Abir Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Boosaaso ayaa ka waramay cuntada iyo faa'iidada ay caafimaadka u leedahay iyo in la helo cunto nadiif ah. Marka dheefteedu waxa weeyaan horta in la helo cunno balansid ah oo isugu jirta noocyadii kala duwanaa, oo aan aaminsanahay in caasha cooking center uu soo kordhinayo oo cunooyinka aynu guryaha lagu cunaa ma ahan balansid. Brotiinkii iyo carbohydrateki iyo fitaminadii iyo isuma dheeli tirna. Marka la fiiriyo cunooyinka makhaayadaha lagu kariyo iyo kuwa guriga lagu kariyo wax badan uma dhexeeyaan. Laakiin I hope in Asha Cooking Center sida halkan ugu muuqata marka different items la soo dhigo meesha oo noocyo kala duwan ah cunadii way isugu imaanaysaa balansi. Haddii marka balansigaas cunooyinka khaldamaan dib bay la imaanaysaa. Rag badan baad arkaysaa iyo caasho waxay tidhi guryuhu way dumaan cunnada awgood. Waxaan kaloo ku darayaa rag badan oo qurux badnaaba waxaa soo baxaan foolxumo markii cunnadu ka xumaato. Calool weyn oo unbalanced ku timid cunna ah carbohydrate un kaliya ka dhergay. Aadan Sheikh Doon Cali oo ah gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa soo dhaweeyay xarunta Aisha Cooking Center. Waxa uuna bogaadiyay Aisha Nasir oo ah asaasaha xaruntani isagoona halkaasi ka jeediyay hadalla dhiirigelina. Hadalaha nasiibta u yeeshay inay ka qalinjabiyaan barnaamijkan cunto diyaarinta ah. Runtii waxay sheegtay hadaaye in qoysas badan ku burbureen xagga cunto diyaarinta darteed oo ka xumaatay. Waxaa ka sii daran baa oran lahaa oo u baahan in wax degdeg wax looga qabto waa makhaayadaha. Inba waxaa laga sheegayay dadku yuri badan waxaan ku gartaa weli nin mar iga cunay iguma soo noqon cuna naguma baarin weligeed. Yacni waxaad arkaysaa yacni marka ninkaas wax loogu soo noqon waayo waa yacni cunto karintiisa oo aad u liidata. Laakiinse haddee dan baa baday oo ninkii waxuu ku baari maayo ninkaas iska soo galayaayo iska cunaa iska baxaya. Waxaan hadduu ka dhalay sida doktorku sheegayo ahayd yacni in foolxumo iyo caafimaad darro iyo waxyaabaha lagala kulmo. Marka waxaan aad ugu boorin lahaa dadka makhaayadaha muxuu ahaa weliba ka shaqeeya inay ka faa'iidaystaan fursada tan oo hadda waa arkaynay Jeff Caisha waxay gashay koofiyadii kuuka. Waa muhiim koofiyadaasi. Dufcadan oo noqonaysa dufcaddii labaad oo ka qalinjabisa xarunta Caisha Cooking Center ayaa dufcaddii ka horreysay waxay ka qalinjabiyeen magaalada Qardho oo kooriska ay ku barteen. Adna Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo kan maamulka degmada Burco ayaa xariga ka jiray hoteel weyn oo casri ah oo laga hirgeliyay magaalada Burco sida uu ku soo waramayo Jaamac Saleban Cumar. Munaasibadan oo ahayd misyaar sara loo soo agaasimay islamarkaasina xariga lagaga jirayay hudheel casri oo laga hirgeliyay magaalada Burco looguna magac daray New Burco ayaa maanta ka qabsoontay hoolka hudheelkaasi, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco Salaadiin Cuqaal iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Yuusuf Cabdi Jaamac Faley oo ka mid ah mulkiilayaasha hudheelkaasi ayaa ka warbixiyay ujeedada loo aasaasay hudheelkani. Iyo haddii alla ka dhigaayo waxa uu ku saabsan yahay haddii aan ka yar dee dhawaajiyo in hudheeladii Burco ee hore ka furnaa aan sii xoojino haddii alla ka dhigo. Waxaa yaro kolley insha allah aynu dareemi doonaa in hudheelku uu soo kordhiyo adeeg fara badan oo aan Burco hore looga arag ama se kolleyda inta aan garanayo anugu kolle shaksiyan aanan arag. Kastamar wacan, macaamiil wacan, adeeg wacan, raalligelin wacan iyo saddex
أما أفرنا يسوق يستوى على هاي باش يرى اللي يرى هذا كم تبرك تاو أما تاو في جستوى وأعتقد اللي يرى هو حلو ذات تعريف تيار أفضل وسوى هالين سدح لا قال الجيو يلا يسوق يا ما كابو فرنا وقدام بين تي برا سب كحجين كقبل كتقدر مير كحجين كدقمة دبرعه يتليا قيب تبوليس كقبل كتقدر أيها هذا لك هو بنك سوتشي دي ما ضش حركة شركة ولا كاسي وإلهي مهدي ما أنت قبل كنت تقدر إنه كسر كردي كديل كان قال يا إيه وتم مجا إبرع نيبرع مجا إبرع وته إنه ما دنا حلاه كشر أكله كديل كان أي نوع نيبرع وهو ذا قبسجو وحباب إياه حمانتا وحباب إياه قبي على ده وحباب إياه كل فجأة عادي عادي عاد بنودي رجلنا وحنا لنا هاي إنت دي جودة يا لميت كا كان يمد لبيد أبوه ينو قبنا كرينا هل ميدوبو وحالا يسكت درسده إلى سبحانه وتعالى نو ينبر كينية الملكي لياش هدال كان نيوبر عاين أفرعي إلى هنا وحنا نقرر شيء نعين إلى هاي وبركيه. شامع سليمان عمر سومالي تشانل ميجال ضبرعاء. دقمدا قرية على جبل كتقدر أي واحد مرك يجوه الرئيس اللي جهر جلية حرم وحبر شو يكفى إذا سندونا عندك كدن يرتاح كنول دقمدا سي. وركان وحنا صدر وريهن محمد سعيد جحنوق. ما حد ka degmada qoryaalay ayaa waxa lagu soo kordhiyay qayb cusub oo lagu baran doono casharada deeniga oo lagu furay dufcadii ugu horeysay dugsigaasi oo ka kooban 30 arday oo taas oo ugu deeqay fursadani waxbarasho mudan yasiin guuleed qaraami oo isagu ah ganacsade ka soo jeeda deegaanka qoryaale munaasabadaasi waxa ugu horeyntii ka warbixiyay masuuliyiinta iyo sidoo kale maamulka degmada qoryaale dafurka maxadkan ee cusub ee lagu baran doono casharada deeniga iyagoo sidoo kale oo mahadceliye yasiin guuleed qaraami oo isagu la baxay sadaqadani jaariga waxa هذا لدو دي كمي دها وحير كلمات يروحان كورونا يا محدك محد التقوى لتحفيظ القرآن والتعليم الأساسي هدف كاللقالها وحو أها إن أي كسو بحان أرضي كدسا حق أقون تدينيقا iyo xagga akhlaaqda intaba marka waxaynu si galabta isugu nimi oo maartay waxa weeyaan waxay ahayd arday gaar ah oo xul ah oo loogu tala galay markay wax bartaan inay marka dhulki miyigi iyo tuulooyinki oo runtii waxbarashadoodu ay daciif tahay ay diintii ku celiyaan oo dadkii wax u dhigaan ardadaas qorunti iyaga wax la efiya aan laga qaadeynin in kafaaladoodana uu qaabilay yasiin guuleed khayrallaha siiyo waynu jecelaynaa inuu aad ugu ducayno dadka kalena ay ku daydaan wax bixinta khayrka wax lagu bixiyo maanta halkan dee hadal kale inoo yaala ma jiro waa mahadnaq mahadnaqasu ardaydu waa kamid macallimiinta wax baraysa waa kamid yasiin guuleed waa number 1 ka waalidiinta iyo dadka kale ee barkiskan ka hawlgala waa kamid intaba waanu mahadnaqayna xafladan maanta aynu isugu nimi nuxurkeedu waxa weeye inaynu yasiin guuleed u mahadcelino ayna una ducayno yasiin waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay talaabo ku dayasho mudan haddii shacab tahay iyo haddii dawlad tahay ba ayaad qaaday aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa marka labaad waanu kugu ducaynaynaa ilaahay muraadkaaga oo san ha ku siiyo ilaahay xilay iyo xoogaaga iyo dhuuxaagaba ilaahay ha ku barakeeyo baanu yasiin guuleed oo isaguna ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha u saare suuro geliyey difcadan culimmada ah ee maanta sanadkii hore halkan maanta xafladoodu ay ka dhacayso iyo xafladan qabsoomideedaba ka shaqeeyey ilaahayna waxaan uga baryaynaa wax kasta oo uu jecel yahay oo khayra
إن إلهي وحلي يدي ويري بري إنه إلهي مدك تكسره. آمين. دم أنت وحالك سيك هذا اللي كان عسد يقول ياسين غرامي أو يسوق وجمع هذا علية دعاء يوسف شديان أما ملكية مسؤولين تدق مدى قرية عليه كاسوس دو كلامنا كهذا قرية عليه ورباين تقاركوت المعمن إنه كبير حس بيجا وداني كاسو بيني إن أنا كبير وحس بيها سياسة وكم دي هاي ذات ككش قاية سكحر كبرشة جبل كتقدر وحنا هذا الذي سيك مدى حلانا أنا جيو عمي هذا عبد الكريم محمد أحمد أي سنة كجور يسأل بحني أرضي دان أي واحد حساب إن سنة كل هذا العقدي مركا وين لا بلا بنتي أو هي كبرتي حسابت وحي أنا سنة كيهوري هلي تري أي كبرتي مركا إن شاء الله وحنقول رج إن رجينا إن كسوق قريب قل دوتان والخير كان قال إلهي إلهي بارت دتك وحقنا سيا ما تشرق في بلادنا ويسقو كرنا يا لما قف باكو إيمان يا مكالك سعر إيمان قديم من إله يبغى حكوا ورماز لما قنيسة من ما ولا مرك إله يبغى لهم هاد عليا قف سوق السماء سنكريا أما ما يش سوق سنكريا أبا ما بتشي ربع وأوح إله يكسي وأنا أتكلم بأكتر ما هي وأنا ترى إله يبغى ما هدا إسكاله مرك وحكارك كل يوم سديد قار نمن يدين أبلي كاس حسب بوك على الله وداني فحول الله نور حسب ودين الله لما نقلنا حسب قال الإسلام كانوا كشرنا كانوا واركان الله سوق له دتكوا وضوا له مسلمين هل كان سوق كانوا كسوق قيب قال العقد أنت أكون بحنا إنسان وحن خير العين لا يرسوا قيب قال بان الله محمد سعيد جحنا تلفزيون كعالمي كسومالي تشانل الدجان كقرية على قبل كتقدر جودهانا داود يا لنتاسي وحا كوئك وركي تلفزيون كسومالي تشانل وأتكلم سعوتين حرونتا سومالي تشانل يا مقالة هرجيسا